hadda aniga ayaa ku joogo hawlwelin ayaan ku leeyahay iyo madaxa ayaad ii saaran tahay waa erayadii ay isdhaafsadeen macallinkii iyo ardayadiisii sheeko u muuqatay in markii hore ay jacayl ahayd laakiin fashilantay ardayadana la weydiistay in ay sharafteeda dhaafsato si ay shahaado u hesho soo dhawaada sheekadan oo soo korortay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa mid kamid ah jaamacadaha dalka ayaa xilligan wajahaya fadeexadii ugu weyneed aynu ku bilownay inta badan waa ay yar tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay sharaftooda dhaafsadaan shahaado ama waxyaabo kale ee la midka ah inkastoo dadka Soomaaliyeed badankood boqolkiiba boqol ay muslimiin yihiin haddana kuma kacaan falal liddi ku ah diinteena islaamka ardayda Soomaaliyeed inta badan cadaadisyo kala duwan ayay la kulmaan marka laga soo tago gabdhaha marka laga soo tago wiilasha dadka ugu badan ee caqabadaasi wajaho waxaa kamid ah gabdhaha daqiiqada ka hor waxaa la baahiyay muuqaal gabar Soomaaliyeed oo ardayad ahayd isla markaana ka qalin jabisay mid kamid ah jaamacadaha Soomaaliya kaasi oo ay ku sheegtay in macallin ama maamul kamid ah kuwa macallimiinta ah ee barayaasha ah uu weydiistay si ay sharafteeda u dhaafsato inay hesho shahaado waxa ay ku wada hadleen ama ay soo wada hadleen muddo dheer taasi oo u muuqatay in macallin iyo ardayadiisa oo wada hadlaya wax walba oo ay tahaba gabadhan Soomaaliyeed oo mid kamid ah jaamacadan ka qalin jabisay waxa ay sheegtay in muddo badan xiriir uu soo jiray ama xiriir wada shaqeyneed oo macallin kala dhaxeeyay si gaar ah dhinaca maaliyadda waxa ay weydiisatay in shahaadadeeda si dhaqsi ay u hesho wax walba oo ay doontana ay bixinayso laakiin ka hor waxa ay sheegtay in ardayda iyada la midka ah ee jaamacadda dhigta mar walba maadooyinka ay kaga horeeyeen sidoo kalena dhinaca natiijooyinka ay kaga sare mareen waxa ay weydiisay mid kamid ah maamulada jaamacadda sababta iyada oo intaasi oo dhan dadaal sameynaysa ay kaga horeeyaan saaxiibadeed waxaana lagu yiri dadkaas waa la xaalmariyay qalanjooy taasi oo micnaheedu ay tahay in lagu xaalmariyo ogolow oo sharaftaada aad dhaafsato aqoontaada gabadhan Soomaaliyeed waa gabadhii ugu horeysay ee si cad u sheegta in maamul kamid ah kuwa jaamacadda uu soo damaaciyay in sharafteeda uu ku dheelo si ay shahaadada u hesho waxa hadda taagan sheekada gabadhan oo aanan la ogeyn ilaa iyo hadda inay saxan tahay iyo inay qaldan tahay maamulka jaamacadda ilaa iyo hadda kama aysan hadlin macallinka la eedeeyay ama maamulka la eedeeyayna isla sidaas oo kale wax war ah oo ka soo baxay ma jirto laakiin waxay u muuqataa maadaama gabadhu ay tahay gabar Soomaaliyeed oo ardayad ah isla markaana wax baratay ay doonayso in ay shahaadadeeda ku hesho si nabad ah oo sharafteedana ay ku ilaaliso iyo tan qoyskeeda intaba gabadhan waxa ag fadhiyay xilliga ay warbaahinta la hadlaysay hooyadeed oo iyadana dalbatay inay gabadheeda cadaalad hesho shahaadadii ay wax ku baratayna ay sidaas oo kale ku hesho iyada oo waliba ah arday sharaf leh kana soo baxday jaamacadda laakiin jaamacadaha Soomaaliyeed intooda badan miyay wajahayaan fadeexadahan oo kale ama jaamacadaha qaar oo gudaha caasimadda ku yaala ayaa kaliya ay ku kooban tahay marka la tixraaco sheekadan waxay u muuqatay sheeko muddo soo jireen ahayd oo laakiin hadda marka la isla yimid dhamaadkii ama gabagabadeedii la isku fahmi waayay taasi oo keentay in gabadhan sir badan ay bixiso haddaba maxay kula tahay